wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Soomaaliland siyaasi maxamed saleeban weyne oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa talaabo fiican ku tilmaamay afiska uu dalbay madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo garowshiyaha uu ka bixiyay waxyeelada loo geystay shacabka Soomaaliland waqtigii dawladdii militariga ahayd ee Soomaaliya madaxweynaha dalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu qiray oo uu apology ka bixiyay xaal wixii ummadda loo geystay farmaajo wuxuu ka soo sheekeyay taariikh dheer oo ilaa 60kii ku sugnayd wuxuu cadeeyay inay ummadan midnimadeedii ay ahayd rabitaan ummadi doonayso in la walaaloobo in la midoobo oo qadiyad kale oo ma garanaysa dalal kale oo aynu doonaynay loo midoobo in ay Soomaaliland gobonimadeedii iyo calankeedii iyo wixiiba ay u fidaysay oo ay xamar geysay si loo midoobo waxa uu cadeeyay in fidowga ay Soomaaliland calankeedii wixiiba gobonimadeedii ay fidaysay in xagga aan ma garanaysaa soo dhaweyn aanan ka helin oo ma garanaysaa la yareystay oo xukunkii laga qadiyay oo ma garanaysaa si xun loola dhaqmay intaa uu qiray wuxuu kale oo qiray intaas markay muddo soo socotay in haddana dadkii la xasuuqay oo diyaarado iyo artillery iyo diyaarada South African wado calooshooda u shaqaystayaalihii lagu bamgareeyey oo lagu garaacay ninkaas wuxuu qiray in dadka dhibaato loo geystay xasuuq iyo burbur iyo qax iyo dabad bax in loo geystay wuu qiray waxaanu ka bixiyey cudurdaar baanu ka bixiyey siyaasigu waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo looga fadhiyo in cadaaladda uu horkeeno dadkii shacabka laayay waxa madaxweyne farmaajo looga fadhiyaa dadkii waxan geystay wixii dalka gudihiisa joogana in la qabto wixii dalka dabadiisa ku maqana in international community-ga iyo xuquuqda aadanka dadka ka shaqeeya iyo maxkamadaha adduunka in loo diro oo lasoo qabqabto oo cadaalad la keenaaba iyadana loo baahayay waxaa dunuubtaa dhacday oo qiray ee uu madaxweynuhu ka bixiyey apology ka bixiyey dadkii geystay in uu keenaaba dee looga fadhiya ama dibad ha joogin ama guda ha joogin maanta isaga mas-uulahe wixii waxan geystay waa laga doonayaa isaga maxamed saleeban weyne oo saxaafaddu weydiisay in Soomaaliland ay midnimo qaadanayso haddii qodobadaas oo dhan wax laga qabto ayaa ku jawaabay waxaanu rasuulka wuxuu yidhi laa yuldaqu almar'u min juhrin marratayn qofka muslimka ah qofka in laba jeer god laga wada qaniino dee lama ogola oo haddii intaad farta meel geliso lagaa qaniino oo aad mar kale ku celiso waa waali horta wixii keenay markaa isutagii iyo midnimadii ee waxaasi ka yimi in dib loogu noqdaa waxay noqonaysaa wax aan meesha ool weeye waa waxa uu madaxweynuhu curudaa ka bixiyey waa waxa uu ma garanaysaa uu ka istaqfurlaystay wey waxaase meesha ka maqan aanu sheegin tii uu isagu geystay ee ha la qadiyo yaan lala hadlin maxaa loo arkay maxay halkaa u mareen maxaa halkaa u tageen waxa yaan la siinin taa uu geystaba ka sii darayd tii ilaa 60kii ilaa burburkii uu ka soo sheekeeyey hortaasina inay ka xumayd taasna ha ogaado madaxweynuhu wuxuu yidhi weyna qoladii kalena ay apology bixisaa qofka dhibanahii apology ma bixiya dee haddii dhibaato aan kuu geysto oo aan kuraado i raalli geli wax shaqeynaya maa dee maanta waxa ay maraysaa sidii laynoo kala guri lahaa iyo wixii waxaan geystay sidii loo soo qaban lahaa ayuunbaa maanta hadal jooga Nuruddin Culijoog Universal TV Hargeysa.